عمقا ايضا سببه داهر على السوء ان داهر على السوء اي ان سيديت سنان سو حرناي ايضا سببه وحين كنت الله ورقضها استاهر اون مانت مقعد السوشيال سيكورت كيد واكاس ما حي دي بانيغا يا اسيي دولتا اسيدي انت اي هذا لقى قري داهر قرت قرت الهي تقاني نو قردك حداد لهدهي انا امير انت انا امير حتى لهدهي ان خب دنان انا اي ود داهر او يعني ان حداد لهدهي ودان استعماله تش عديسو عديسو ادر ايشك ودان لهي سعدان هي واك واكو تلي كرا واكو ان غبر اكو دعد انت دبات قفا كوغ سمي منك منك هدلي كرتيد haddii aad leedahay bal intaano publiciga adeer u cadeey oo aan balan halka ka baxa balan inaan hadal kugu socday in kale wada daa sheegato yaani waa ka taga laakiin haddii cadaalatahay ama qorti labada garab u dhaxeysa aad tahay adeer diyaar google isoo fadhiisi waxaan ku qaldamay caadi aan igu xukun igu casaar waxay leedahay wixii qalad la iga galay iyo kun iyo gabadheeda dhimatay iyo wiilkayga maqan iyo wixii qoraal ah oo dar aniga iga wareysanay ayadana ka wareysanay dowlad qortay oo sharciyadeedu ku yaalaan daahir google noo dhig tolaanahay habar gidiraanahay isugu kaaneyar daahir ahli qaraabo la ima qaraami lehen sharcigeega ku maqan daahir hoos maxamed daawud arimaha isku qaldan waxa saas ugu walaaqaysa qofkan aniga intaas aan daqiiqad dhigayso intaas aniga ilaahay sheemadiin gabar saacada ayaa dhibkan igaysatay dacwadaanan qabaa saacado halayga qabto daahir halayga qabto arintan aad erkaga salaama dhigay maxamed ballayga qabanaayo damage iyo dhibka waaba igaaray ee maxamed daawud waxaan ka war helnay adiga oo gabar saacada soo saarta meesha oo ilaahay kuma soo diiday ma taqaanaa oo abtirnaysid oo waxaan afka qabankeen ku sheegayso waxaas wax qof hawiya lagu yiqeen dhaqanna ma ahayn qof habar gidir waxay sameysaa maaha nin ree adeer oo dibna wuxuu sameeyaa maaha weliba ay gabar sacdo dhashay weliba ay gabar sacdo ay dhashay oo ugu jira maaha iyo shukar dacwad kale gooni waa laakiin waxaa sameysay qalab bay ahaayeen haddaan leedahay gabadhina caayaan rabaana waa kaga dega qolka caydaada iyo waxaaga rakibo haddii kale arintaas qalad weyn oo sacada ka gashay way qabiil dhan ka gashay maa qof waxaa gashay saas ugu okay sacad adaa fayaanu wax soo maaha sacad dhan ka gashay ugu inaad gabadhina cayso oo day awoowe aabe iyo awoowe iyo adeer iyo walaal iyo famil dhan inaad ku sheegto waxaas adoo qabiilka u raadina waxay arintaas wax ku gooni awey marka waa maxsan tahay waa adeer waa adaa mudan ee waxaa samaysaa google noo dhig ama taleefankayga qaado ama otol u yeer i warayso imow daahir maxaa la yiraahdaa maxaa kugu dhacay haddii qof daqar lagu dhigo gulaahalgamaaya adoo siiro a qofku daawanay inta isoo wacday gabadha meesha oo siyata washington joogtay waxay tidhi ninkan waxay adoo youtubekaagii waxaa culayska ku saaran yahay waa ogeed habeenkan ku imid ilaa intaan kula halgamayni waxaa sacad gurib lagu soo ogay intaad ilaaha shaxay dhiweysa gabar sacda ayaa dhibkan adeer ii geysatay habeenkaada aan saarnayan kuu sheegayan ku yiri in axmed kulana yaa ku xiray adaa i wareystay waa duuban tahay aan waxaan ku yiri gabadhaa sacadka ahoo bahweyntaa markaasaa tiri abti aas abti ahaan annagaa kaa oo raalli garaynayaa tiri marka xaw daba laabata marka waxaan ka raali gelin tagay xaw daba laabata waa duubanta daahir okay haddaan ku riyo abtigaan ayaa sugu abtigaan ahayn sugu abtigaan ma horta ba abtigaan ah horta ba abtigaan ah ma samayay horta hadda abtiga ahay waxaa samaysaa samayn mar dambe qalab waxaas xaqiiga isii marka fiirifiiri abtigaad oo dhigayso waxaad samayso kalaa samayn maxamed inaa aniga medical medical kaa ma ogoli maxamed waxaan aad samaynaysa maalin walba ee basbaas afka lagu rawaadisan ma ogoli xagga naga dhigtaa waxaan basbaasa madax la galay cus madax la gal abti waxaas ma ogoli mana rabno waxaasoo kale ilaahay ka baq taqwadaada hayso iga maqan sharcigeygiyaa maqan oo gabadhaas maxamed waa lagula halga maxamed oo ha noqonin qof mar kastaba lasoo taabsa xadda ha noqon maxamed waa ku ogna dhib ku gaara laakiin isbeddel samay garab istaag igarab istaag waa ku garab taagna madax rabto garab madax rabto waa caytamaysaa wariya ma ninka gabdhala usdaacaynaya daahir ma caadidub laa iga xigsatay agressive haa noqotee waraba kaa xigsanaa dudubaa dhagta u kala dhinto ilaa hadda laga haystaa gartaadi ilaa hadda gartaada laga haystaa oo la ninkan waxa hadda adaa ka masuul ka soo gaara public figure ta daahir intaad wani wala ka baqmay sidoo abtigaana waa aniga abtiga waa aniga waa ka xishoonayna fiiri wax kasta lagu dhaado wax xishoonaa wax kasta lagu dhaado wax xishoonaa
waa diidanay inaan buundo soo dhaafno. Adigu waxaad samaynaysaa waxyaaba oo disgusting ah, ma fiicna waxaasoo kale. Magaca guudna waa wataa, abtina waa kuu ahay. Xisho xisho qof waxa gawin laga dhamay. Aniga waa xishooday daahir gars, waxaan diyaar u ahay bal adeerow intaad igara taleefan calaaxad intaan ka badan ka wada hadlaynaa. Wabillaahi tawfiiq, xisho khalas, waa mahadsan tahay. Adaa aniga ii tali kara, anaa ii tali kara wixii qalad iga dhacayna. Maca salaamo.